waxaad haysaa lacag aan aadan markii imika taa intaas naga dhamaato annagu baqti baanu waynu iska dawalsanaynaa ama waynu iska baqbaqtii doonaa
ma noqonayo wixii horaan gaali idiga siisto wixii wanaagsanaa waa dhammaystee waan ma noqonayo gaali bay imaankan gaali ahay oday ma naguma hadhin waa duya naguma hadhin oo aqoon naguma hadhin oo macdan naguma hadhin oo akhlaaq naguma hadhin oo badi naguma hadhin oo xisood naguma hadhin kalmo naguma hadhin wixiiba ka qaadatay macal shabeel ki qaadatay waa waan tahay oo si lacagta ma siinayo dad oo dhan baan ku soo afduubno haa sinna si walaal imsoo noqonaya deke ee wuxuu noqonayaa iimaan jidde maran waraayo adigu iimaan laan xisaabi de iimaan iimaan laan ka garanayna taas ay dadana lagu daba joog cid kugu galay war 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 wow iimaan laan iwaate ayay tiyani gayo ha ayay biin geyrka iimaanka iyo boodintuu jabiyey muxuu baarqabkee loola hadhay sabab baraar daajay balse inaan jidin kayd lahayn bixisa mooyaane afkiina qabaqo barsheedka iyo laga iyo caawa badi quutay bari subaxna lumbula kacayuurki baa yidhay bal allahay u burgaha aan qorno bayuur keeno inuu buuxu qof aaminay la hadhay baa ayuu sheega inuu buuxu qof aaminay la hadhay isaarada qofay waasay baa ayuu sheega isaarada qofay waasay idin geyrka iimaanka iyo boodintuu jabiyey bataa xoolahay xoolahay aye qaad ma isayna le qaad wanaagsan tus qaadka qaadka tus way la wada tageen qaadkii way la wada tageen orod hooyo gurigiiska qabo orod hooyo ducaad qabtaaye orod hortaa ku siin doonaaye